أنا سوف أسمع الحمد لله إلهي ماتيس إلهي ويجب دعمي حالي من دمدي تضبطي في دمام أحد الساعة أنا بارت بنادي الرحجو وصعودة أيان قدرتان لقل مي أنتي وحان كورها لي كعانت منك تاه وحبضي قفصتي وآد ودين بحيسة جيهاي كتمد نعم مقران كرم حبضة اسمارك اسلامركي بمامو كبارت ayaa goob caafimaad ila carro ee lagu dabiibay xaaladda caafimaad runtii aad iyo fiican tahay ilaahay maadis waan gartay marka wax bartilmaameed ah iyo wax soo qaldamay iyo tuugeyn ay ahaayeen iyo ma kala cadeyn kartid ee qolada amaanka ku shaqada leh booliska inoo sida hawshaas waday ila xaalo dhan marka anuu ma kala garan karin oo qof socdo oo beerta soo dhaxgalo oo dana iyo howlo laha ka fushinayaan ahaa ee goobtii aan balanka kula aanan gaarin dhibkan ay soo gaaray ilaahayna way dib daamo hadda wax weyn oo hadda la sheego ma jirto oo gacanta waa iyo caafimaad qabta wax jabniinay wax culays kalena ma qabo raajooyin waxa la saaray qoladinka caafimaadka ay dadaaleen marka ma garan karo jihada ay ka timid iyo ujeedada ka dambeysay dhibkaas oo baan la kulmay ilaahay subxaana watacaala na uga mahadcelinayaa oo aad iigu sahlan hadda xaaladaadu waa sidee maxaad dareemaysaa xal ilaa saaka dawa fiicanahay xoogaa hurdada iska yareed maadaama xabad ay ahayd waxa igu dhacay oo haleelay xanuun baabiyaal iyo daawooyin dhakhaatiirta way qoranayna waa isticmaalaha hadda alxamdulilah waa wax la sheegaahay waa dembi sida ugu fiicanan oo caafimaad qaba alxamdulilah waa mahadsanta mudan aada waa mahadsanta muqdisho home center wahwa imisaal laha muqdisho home center agabka yaala dhaxdiisa marun ya isticmaalo aqalkiisa dhaxgeysto istareex ugu jiifta hadaa dooni alaabtayadu aad u sareeyso muqdisho home center imika kaalay u doono ruux walba mar arkaa muqdisho home center wax yaala adoon jiifaba aad u qurxoon iyo fadhiyaal kala cayna indhuhu ay ka helaan isaga ka tageeyne hadaa dooni alaabtayadu aad u sareeyso muqdisho home center orodo la xiriir agabki qadado vip idilkiis ah roogag aad u qurxoon fadhi xafiiseed aan innaba caadi ahayn sariirti ilmahagu ku istareexi lahaa intuba waa ku diyaar haddaad dooni alaabtayadeedu aad u sarreyso muqdisho home center mar un kaala imow oo indhahaaga ku dooqo haddaba muqdisho home center waxaad kaloo ka helaysaa qalabka elektroniga oo dhammaystiran sida qasaaladaha talaagadaha kuukarada tifiyada iyo wixii lamid ah muqdisho home center waxa ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaanna waaxiga isgoyska juba ama busley wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda